السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر هذا مقال كان إزدحام مقال كان مركي عاد ما يستوحى أود ويلا دونتا إن تقانو قابك أصو ديجيسلايد باك تريسر سيدا وشغلة كمبيوتر كذا سيدا سكار ريجستر جرال لهاد ويب سايت كان كسو ديجيسنينو يوحو نقطة دونا باك تريسر دعوة شو عن ugu horeen waa maxay Packet Tracer Packet Tracer waa application aad ku dhex isticmaali karto dhammaan operating systems ka jira sida Windows, Linux, Mac OS, Android, iOS Packet Tracer waa simulation waxa loo jeedaa wuxuu awood u leeyahay inaad ku matasho computerkaada caadiga oo kale software-kan wuxuu ku suurtagelinayaa inaad ku dhex isticmaali karto computer, switch, router, server, firewall, access point iyo kuwa kale oo ka sii badan software-kan waxa sameysay company lagu magacaabo Cisco Systems hadaba Cisco Systems waa company aad u weyn soo saarta aaladaha computer networking-ka sida routerada, switches-ka, access points-ka iyo kuwa kale oo ka sii badan software-kan waxa uu isticmaali doonaa inaan ku sameysano farsamooyinka isku xirka iyo xog wadaajinta computerska si software-kan u soo dejisato shuruudaha lagaaga baahan yahay waa simple kaliya waxa u baahan tahay computer la internet iyo browser fiican sida Firefox, Chrome, Internet Explorer iyo wixii la midka ah xagaa ka daba si aan ula soo degno ama iskaaga diiwaan gelino Cisco Systems ugu horreyn waxa u baahannahay inaan leenahay email account hadaba tilaabooyinkan soo socda waxaan kuugu tusi doonaa qaabkan isku diiwaan gelin lahayn si aad isku diiwaan geliso fadlan soo furo browser-kaada hadduu ahaa Firefox ama Chrome aniga waxaan isticmaali doonaa Chrome markuu ku soo furmo Chrome qaybta kore waxa ku qortaa gmail.com in yar sug kadib markuu ku soo baxo waxa ka doorataa create account kadibna ka sii dooro for myself talaabada xigta markuu ku soo baxo formkan fadlan ku buuxi magacaada koowaad kan labaad kadibna dooro magac ku galka aad ku gali lahayd account-kaada kadibna ka sii dooro abuuro password ugu yaraan password-kaadu waa inuu ahaadaa 8 kood xarfo nambaro iyo calaamado kadibna next deh talaabada xigta boxkan fadlan geli telephone number-kaada si Google oo kugu soo diro fariinta hubinta kadibna next deh ugu dambeyn waxa ku soo dhici doonta fariin markay ku soo dhacdo fariinta fadlan geli fariinta ku soo dhacda godkan kadibna verify deh waxa soo gaarnay gabagabadii markuu ku soo baxo boxkan ma baahnid recovery sababtoo ah email-kan waa email cusub recovery-ga waxa loo jeedaa geli email-kan markuu ka dhumo email fariinta lagu diri lahaa ma baahnin telefonkeena nooga badan laakiinse meeshan waxa ku buuxisaa bisha dhalatay maalintii iyo sanadkii iyo genderkaada kadibna next deh waxa joognaa step-ka ugu dambeeyay hoos u daadeg kadibna dheh I agree hambalyo ugu dambeyn waxa abuuratay email account ugu dambeyn waxa soo abuuranay email account hadda waxa inoo sahlan inaan iska diiwaan gelino Cisco Systems si aan u soo degno Packet Tracer haddaba si iska diiwaan geliso Cisco Systems waxa u baahan tahay inaad marto tilaabooyinkan soo socda tilaabada koowaad xagga sare ku qor netaka.com kadibna dheh enter tilaabada labaad fadlan ku dhufo courses kadibna ka sii dooro Packet Tracer tilaabada saddexaad markuu ku soo baxo formkan fadlan dooro introduction to Packet Tracer tilaabada afraad markuu soo baxo formkan fadlan ka dooro sign up kadibna ka sii dooro English tilaabada shanaad markuu soo baxo formkan fadlan ku buuxi information-kaada kadibna dheh submit tilaabada lixaad markuu ku soo baxo formkan ugu horreyn dooro dalka aad ka soo jeedo kadibna abuuro password-kaada kadibna buuxi formkan caption-kiisa kadibna dooro labadan option midkood kadibna ku dhufo register waxa qaado doontaa wax yar u dul qaado talaabada toddobaad fadlan geli email-ka soo abuuratay oo ku soo abuuratay markii formka soo sameeyay kadibna dheh next kadib geli password-kii aad soo abuuratay kadibna dheh login wuxuu ka istaagi doonaa Qeebtaan wuxuu u baahan yahay inaad gelido number-kii lagugu diray gmail-kaada si aad u geliso number-kan booqo gmail-kaadii hore kadibna soo koobiyay tirada number-ka ku soo beestigaray xaggan ugu dambeyn ku dhufo submit formkan ku buuxi genderkaada experience-gaada kadibna dheh submit ugu dambeyn hambalyo waxaad iska diiwaan geliday Cisco Systems ugu dambeyn si aad ula soo degto Packet Tracer fadlan ku dhufo resources kadibna ka dooro download Packet Tracer in yar hoos u daadiji kadibna ka dooro operating system-kaada architecture-kiisa anigayga waa 64 computer-ka isticmaalayo waxa ku jira Windows waxaan isticmaali doonaa 64-bit kadibna download suug inta ku soo degayo hambalyo waxa ku soo degay Packet Tracer-ka